dagaalka ayaa bilowday aroorii hore ee saakay waxa uuna ka dhacay deegaanada dhaca gobolka Hiiraan deegaanada dhoqor iyo Baare oo qiyaasi 40 km u jirta baladweyne dhanka Halgan iyo Buulaburde ayaa dagaalka waxa uu ka bilowday waabariga waxaana la xaqiijiyay in lagu dilay ku dhawaad 150 dagaalamo oo ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in iyaga ay weerar soo ahaayeen balse xogtooda la helay sidoo kalena ay mishimeen ciidamada macawisleeda oo jidka u galay waxaana sidoo kale lagu gubay sidoo kale la burburiyay doomihii ay kaga soo gudbeen dhanka webiga Jiinkiisa oo la sheegay in reeraha halkaasi degan ay heshiis nabadgelyo kula jiraan kooxda Al-Shabaab deegaanadan uu dagaalku ka qarxay ayaa waxa xilligan ka socda dagaalkaasi waxaana halkan idin kula wadaagi doonaa muuqaalada la yaab kale ee laga soo gudbinayo furmaha dagaalka iyo dagaalka oo si toos ah u tibinaysa warbaahinta ciidamada macawisleeda iyo sidoo kale ciidanka dowladda ayaa waxay ku dagaalamayaan hubka noocyadiisa kala duwan waxaana mar qura soo muuqday dagaalyahanka ka tirsan Al-Shabaab oo meydkooda si toos ah loo gubayo sidoo kale baabuur taayirkood madaxa laga saarayo ciidamada reer Hiiraan oo kaashanaya militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in deegaankan uu yahay deegaanka ugu dambeeya ee beesha xawaale ay kaga sugnaayeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab waxaana la sheegay in beeshu ay qorsheynayso markaasi in bayaan guud ay soo saaraan beelaha gobolka Hiiraan ugu sheegi doonaan in gobolka ay isaga guuraan ama ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab hadaba intaan ugu gudin muuqaalada cadeymaha iyo sidoo kale dagaalka oo si toos ah halkan aad uga daawan doontaan dhammaantiin muuqaalka la igelay like to inoo muhiim YouTube-kana subscribe saarta gambaleelkana furta kuma hasanadeen isku soo laabasho wacan dagaal qaraar ayaa ka dhacay deegaano dhaca degmada Halgan iyo Buulaburde ee gobolka Hiiraan waa barigii hore ee maanta waxa uu soo gaaray maqribnimadii galabtay waxaana dagaalkan markii hore qaaday ciidanka macawisleeda kadib markii ay ka warheleen in ciidamo fara badan oo ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo qorsheynaya in weerar gaadmaha ay ka fuliyaan deegaanka El Hareri oo Al-Shabaab looga dilay ku dhawaad 250 dagaalame maalinimo ka hor dagaalkaas 3 maalmood ka hor waxaana Al-Shabaab ay doonayeen in weerar ragal celis ah ay ku soo qaadaan deegaankaasi El Hareri iyagoo doonaya in cagta mariyaan wixii halkaasi ku sugnaa balse ciidanka macawisleeda waa dad aad deegaanka u kala yaqaan ayaa fahmay dhagarta kooxdaasi iyagoo uga hortagay goobihii ay ka qorsheynayeen weerarka waxaana durbadiiba inta dagaalku uusan qarxin la weeraray doonyihii Al-Shabaab ay doonayeen in dhanka rasuuliga uga soo gudbiyeen ay doonayeen haddii dhimasho iyo dhaawac uu yimaado inay ku qaataan waxaana la sheegay in guud ahaan bal lagu gubay ku dhawaad 10 doonyood oo Al-Shabaab markaasi ay kaga soo gudbeen dhanka webiga Jiinkiisa sidoo kalena dagaalka oo wax hub kasta la isku adeegsaday ayaa waxaa la sheegay in Al-Shabaabkii soo weerar duulaan tagay markaasi cagta la mariyay sidoo kalena markaasi la burburiyay hadaba muuqaalada ayaan halkan idin kula soo wadaagayaa laga soo tabiyay dagaalka ee daawasho wacan ما علي عقلنا متى اوكي اي اوكي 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 اوكي
جميلسي إلى كجرت إلهي مكو أبوري أبقى لدرفتين حيرة ليدي سوما مرسل حيرة ليدي حبر جديد حيرة ليدي سوما ليدي حيرة ليدي سوما شبابو حيرة مليدي مال ولو درس كلي هو أمد عيلس كلا عبتان أمد مالس كلا حوالس لو كل داغان مجلتان صابت جو كرام حيث أمر تبارا لو وقف توان لكم ميسوا هذا ما أنت إذا قيست لابد على روض دار المنع ويدين سان لابد على روض والقرن يا سوما يا لابد على روض ويدين سان نكيد انت نجن وقري هدي الله يدن كنول لاو عيسان انا يودي نيسان حلبان كاد ان لم تشوقو اسا حمر نوغيم دول حاسا وكيل نوغا اسا فكرتي نوغا بسم قام كما ها سرحتا ودا انا نجوغا شل بلون دورا كوتشيني انس كان جوغنا مرة مايسترينا يا انس كان جوغنا مرة مايسترينا هل شيء الى الان من تاوى واحد آمن إنسان دول النبو إيه إنا دم تان لا بد أكل دول إنسان أنا دم إيه دول النبو إنا دول النبو كون ولا تان لا بد أكل دول إنسان قف أنت لست أقرب تان مجد قف مقعيسي هو مجد هذا النور نهاية النبض نهاية إلهي إدمنا بقول كيف بقول إلهي بالله جهلا الله ما يشورك شاء قف كل يشورك شاء مجد sidaa kun dagaalka ku gali jirtay si ka duwan ayaan idin barigantaa leena laakiin waxaan u baahanahay dad ay ka go'an tahay inay u fiiri lacagta Mareykanka taala hadii la idin keeno oo taangiga Mareykanka yaalla Ruushiya iyo Ukraine ku diranayaan la idin keeno waxba kuma qabsan kartaan qalbigiinu hadduu san fadhin haddaan qalbigiinu fadhin hal shay kuma qabsan kartaan قال لي مثلا أضيف حسين اللي قش شيء عجوة حوال حسين هي إيه مثلا عيسى أبو يو جود لليها تون تون كي يكون تون تون كوجوجة قلب بيجود وسن فدي أدين كقلب بيجون وفر ليها وهو ما أنت قلب بيجون وفر ليها وحان عطسنا يا هدان ولا الغبو جيس كهيلا أنا كسر بالله جيس كلا جيس كلا جو قادم بتشيل اللي قولي ده ربما أنت اسمغل لانه جلال ربا سيل قول سكرا امر الله قول سكرا لكن سيل قول سكرا الا اسمغل على جيتنا محن لو شيء على جيتين هبلها محن لو شيء انا لدي كرغان هدي هور فديا هدي اسغا مسؤوليه لو ديبو وحو نفر ان دغيسنا ولا جرا ان قادنا وهذا سو كوبيا انا وحن بلن قادني انا وكيلك مسؤولين تكلا جرب كي تاجي لا بد على ولد يداوعين واحد قبلنا قال سأنا إيش كتير أنا بقى وحن أنت وحن أنا وربا دان ذي كتره هيران سؤال ذي هيران ما هنا قبيل حوالا أنا هنسو ذي هيران ما دي بيجون سو صلاة مشي تليان يقول نور